waxaanu sii socdaa buurtaas inaga saraysa dekadeeda hadduu alla yidhaahdo waxyaabaha ugu la yaabka badanle ay leedahay waxa weeyaan qolal caadi oo la geli karo ayaa ku yaala asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad iyo aad baa idin salaamaya daawadayaa shaqaaliga meel kastood aad duwaynaa ka joogtaan halka aad igala socoto axmed afri ofishaal ku soo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan galabteedu ku talagalay hee waxaan ugu talagalay muuqaalkan magaalada berbero oon ku suganahay in aan ku kala barano hadduu alla yidhaahdo waqti aad u qurux badan aan ku wada qaadano meelo aada u qadiimiya iyo meelo kaleba insha allah waad soo baran doontaan soo socda adi leeyahay soo dhawaada channelka hadda aad ku cusubtana subscribe-ta saar sheekhu waa soo laabtay muuqaaladiisii quruxda badnaa iyo dalxiiskiisiina waa bilaabay hadduu alla yidhaahdo meelaha jeceshiin inaan muuqaal idin ka soo diyaariyana commentigaygu la wadaaga isla socdo aad iyo aad hadda waxaa laga soo baxay hoteelkii waxaa loo sii jeedaa dhankaas iyo magaalada waxaa ii diyaarsan my brother the one and only wiil aan asxaab waxaan soo gaarnay taalladii cilmi boodhari gudahaan usii geli doonaa waxaan ku suganay bartamaha amase wadada loogu sameeyey taallada iyo sababta lagu sameeyeyna waxaa inoo sheegi doona wiil ila socdo aan saaxiibnahay warnihii horta waxaan ogaa marka hore iyadoo maganaysa guriga oo moofadi iyo wixii o dhan isku yaalaan laakiin waay halkan loo keenay saaxiib okay xaggan waxaa loo keenay markii gurigii horta hore taallada ku taallay waxaa guri reer leeyihin oo deefo waxay ahayd moofo caadiyo meel xaafada bartankooda la degan yahay sax shacabkiiba markaa rabash ka dhigay shacabkii afiisaanba kaga waalay sanaajigda meel cillaa loo keenay aad iyo aad markaa saaxiibka wuxuu inoo sheegay inaa meeshan waxaa loo keenay meel daddegaan bay ahayd marka hore halkaasi ku taalo moofada iyo guriguba saa darteed meesha dadkiiba buuq ka dhigay saa darteed waxaa la keenay meel bannaana oo istaraatiijiya taallada lama iloobin iyadana gudahaan u geli doona saad u jeedaanba taalladii waa idinka arkaya halkan baa lagu sameeyey halkan baa la soo wareejiyey waa moofadii halkaa taagan cilmi waxyaabaha lagu xasuustaa ee reer berbero ay ku xasuustaan maxay tahay waxay tahay awlaad jacayl lagu dhalo waa miya awlaad jacayl lagu dhalo allahu naxariistaan leenahay waa awlaad jacayl lagu dhalay buu ahaa waxaan aqaanaa meeshii hore ee daar oola ku taalay halkanada iska bartaadi leeyahay soo aragteen meesha cilmi boodhari hal mar aan u wada ducayno allahu naxariistaan leena insha allah taalladaasaa loo sameeyey siduu wiilkiina noo sheegay waxaa la dhahay meeshii hore ee daaroola ahayd xaafad waxaa jirta daaroola dhahdo ee ku taalay marka hore waxaana looga raray dadkiibaa jaam ka dhigay marka insha allah imika meelo fara badan baa isla soo arki doonaa waa guryo turkiga ay degi jireen oo qadiimiya guryihii hore weyn waxaa kaloo ku taalla meesha nagfist xagga uu ka soo baxo kalluunku amase lagu habeeyo kalluunka ah aad iyo aad waa goor iska habeena oo cadceddu ay sii dhaceyso hadda waxaan soo gaadhnay masaajid qadiimiya oo kuwii turkigu uu dhisay berigii hore ah ayaan isla arki doonaa insha allah haddana a few moments later aad iyo aad waxyaabaha ugu la yaabka badanna waxa weeyaan meeshan hadda aan taaganahay biyuhu waa soo gaadhaan baddu oo waa goob iska malaxaysan oo iska ciidaysan hadda wax biyaha ma taagna laakiin goobtan biyaha soo gaadho marka qaar oo baddu ay caaridsantahay amase ay kacsantahay si aad u fahmaysaanba hadda xaggaa waxaa inooga muuqda dekadii wiilkan dhalinyarka ila socda wuxuu sheegaya inuu halkan imaado waqti aad u qurux badan buu qaata intaa dhagaxaanta ilaa intaa fooqa ma gaadhaan biyo intan bay biyo imaadaan ol intana bay imaadaan ha intaa waashashka iyo baaladaas ma imaadabse markaa falogeyn waa kaa waa goor galaba oo galabta iska sii dhacayso falogan ma istaagi doono ilaa habeenkii berberisa u shadanta iyo sida ay tahay baad arki doontaan haddana waxaan dhaqaaqi doonaa dhankaas iyo meesha
waxaan u socdaa dhakada sare ee buurta. Haddii la yiraahdo waxyaabaha ugu la yaabka badan ay leedahay waxa weeyaan qolal caadi oo la gali karo ayaa ku yaala. Sida wiilku ii sheegay, wuxuu igu dhahay meeshan waa dhufays ciidanba ahaan jirtay berigii hore oo waa lagu dhuuman jiray. Marka la riday aakeega ya xaaladdu waa adag ku socayna mari anigu bilan ka soo dhacay dhicmaysiina mari nee sax may ma ka amreya xagga ma ka karaa sax san farax sawraha ahmed oo rafaadi ma ka taqaan jirbu ku koray jirbe yara choka soo dhacna sax saaba ana ka oh my god iyadoo kulayl wax dhidid iga dhacay waxaan sidaa ninkii weynaa maanta buurtaas ka dhaca waa xaalad kale waan neefturay waan daalay walaal saadu jeedan waan dhidid saaxiibyaal rafaadka laga maraayo muqaalada hadii aad ogaan lahaydeen wallahi waad yaabi lahaydeen soo socdaad ilaahay waa buur dhigid meeshan aan saarnay haddii aanu ka soo dhacno xaalad kale weeyaan meeshaasi waa god dhinacyada baa malaha la soo seexan jiro oo damagaraasaa laga bargaraamin jiro wax bal dhinacan kalaa la kori karayaa dhinacan kalaa la geli karayaa dhinacan baa isku dayi doonaa inkastoo aad aan u baqanayo oon isleeyahay meelaha qaar dee la isku maaminay hasii socon walaa joog waa anada leef wax laga qaban kara maa qolalkeedu waa tiro badan yihiin saaka daalig ma sii socon karaanu niyo maanta digriiga barbara inaba caadi maaha kulayl saa'idaa jira qolalkeeduna aad buu tiro badan yihi buurtan dhakadeeda saraanu saarana dee inaad arqaad halkaasaa magaransa ku joojin doonaa nafta kaga takhalluus maayo meelaha qaar ma sii geli karo ma garad ninkii waa culusaade sidii horena waa iska bedeleen waxa markaad hore usii socon maayo sheekha waxa dhidid ka dhacay kole waad u jeedaan qaybtaas hoose ilaa halkan aan soo karay caadi maaha dee inaad arqaal waan ka bixi doonaa hadday doonto iska soo dumi kartaa buurta ma garateen dee waa idin salaamaynaa aad iyo aad waa xilli iska maqriba dhulka waa soo madowaaday xaafada waxaan maraynaa la dhahda mosco waxaan dhisay guryahan aan tus doono ruushkii wax laga qaban kara malahan berberi waa qadiimi soc waxay u baahantay barasho wax laga qaban kara malahan oko guryuhu guryahaas aad u jeedaan waxaan dhisay ruushkii xaafadan waxaa ladhaha mosco guryahana waxaan dhisay ruushki berbero iyo habeenkeedana waad arki doontaan insha allah sida ay tahay berbero habeena haddaad u baahanta waa taa saaxiib berbero habeena haddaad u baahanta waa kaa falowgeenu maalin iyo habeenba intaba u dhexeeya ma garad argiiso siraadan waan maqli jiray hadda iminka berbero siraadan weyaan waxaan dul saaranahay fooqa weyn ee damal amase dahabshiin saaad u taqaanaanba xaggaasan jawi ku qaadanaya fiyugiisa inaba caadina xagga nof teamsa waa dekadii xaggana waa magaaladii ya aad iyo aad asxaabta qaaliga ah kolley maanta muuqaalkeenna waad arkiseen siyaabaadka uu baxayay iyo magaalada berbero oo siraadantay ama si aad u qurux badnaatay hadda waxaan dul saarana dabaqa aadka u weyn ee damal amase dahabshiil si aad u taqaanaanba undergroundkiisa salowgadeennii iyo waxyaabaad horeba iiga barateen way bilaabeen insha allah idinkuna commentiga igula soo wadaaga meelaha jeceshii inaan muuqaal idin ka soo diyaariyo xilligan waa habeen waxaanu ku hoos gabanayaa meeshaas oo layd aan ka raadinayaa ninkii axmed ahaa abdu halkaa galo madowdigiis iyo madowgiisa waa laga yaabayaa laakiin halkan ninku caddaan badan abaad kulays odhanaysaane intaasina iska kaftan weeyaan hadda saacaddu waa abaara ma garaansa toddobadii habeennimo jawigu aad buu qurux badan yahay laakiin fiyuga intaas laadu wax dhidid iga dhacaya kulaylka xeebta
إن بعد ما وقتيات كأي كل اللي كسب حيين بالوجشرة كل اللي كأي مكويسين مع سلامين دنا ريبر برا وين راح يحسن دونان A few moments later.